السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودوال صومالنا محمدي سودنتين انت اكسو يربدن ايسين وين سوغايا در على هذا مركور اللايف صوغ لي وين دليت غري وايو اولي فرنس وياها انا السلام عليكم هاي وعليك في عين السلام عليكم وفي عين طبعا مالكا خدا فانت كل جوان سلام يا سوي ربتا أمريكا سوي ربتين أم بنا توبي كالدونا إن شاء الله لايف كيان تمس فوق القلب أنا عمر شيق وسلام يا ولالك سومالي لا بركة يا سودنتي وان سلام يا أنا سوماليت السلام عليكم انا فرس وحواي مهمه دك هلينا مهمه وحواي ان ساكي تولو رئيس الوزراء دعينا يا ارك انا ان وحان كبقي سوماليده اني هدو تقبيل وبدلته مرك رئيس الوزراء لا سو دورناي اني انت ميل سو استاغي ما محتولو محتولو ما هني وحان كودا ان ما سمينين غير وان كفرحسناي وحو ما ندين taas oo aan markaas isku dayay inaan walaalahayga Soomaaliyeed aan umtqana aan ku raali geliyo sideen ugu arkay qabyaaladiista laakiin saake markaan fursada qeyr umada u duceynaayo qeyr Allah siiyo umada Soomaalidu waxa u baahan tahay siyaasi u duceeyo siyaasi nadilo waa soo aragne ma sha Allah tabaarakallah waxaan ahoy wiil ee dhashay ee korsatay naga dhinte hooyo Soomaaliyeed wiil ay dhashay may maqlaysin wiil hooyadii dhashay maxaa god lagu ogaade wuxuu tahriib ku dhintay maxaa maanta abaara ku dhamaaneyna siyaasi Soomaaliyeed wiiligiisa nooma nixin qeyra kor waxaan leeyahay madaxweyne farmaajo wuxuu noo soo dooqay qofkii la rabay qof anaga noo duceynayo naga naxayo sidii waalid sidii waalidna dhalay nin naga naxayo uu noo soo doortay dhaliye dhan iskii looba dhaliye kasoo qeyra waa shakhsi wanaagsan waayo weligeena nolosheena ibtil cimrigeena inta aan jirno anaga dhan Soomaali aan nahay Soomaali dhan goormay wax qoro u baratay ma taqaanin xilli aan fogeen bay wax qoro u baratay jinsiyadoodan waa isku mid hal diinna way leeyihiin marka walaalahaygiyo shakhsiga wanaagsan inaad taageertiin taas aan ku codsanayaa taageero ka sukow inaad ma taqaan idinka markuu idin duceeyay idinkana u duceysiin intaas aan ku codsanayaa insha Allah bidnir kariim dalal aan ku salaamayaa walaalahayga Soomaaliye kulligooda forjaad igu bilaawdeen oo idin jeeda aniga walaalahay ma wadatiin maalin kasto ii duceysiin caruurteeda sawiradooda marka meesha soo dhigo waa ii duceysiin walaal aan ku farxaa ما شاء الله دعادينا كنا ولا أنا دين دعايا إلى هاي دين بركة يا ما فهمتين لكن واحد دين شيء جايا لا بس شيلن هدا هي ستين هل شيلن وحكوس وقطع شيلن كلا بعد ولا لك حاجة سوى ماليات كباهتر ما فهمتين أنت سعيدين شيء جايا قيرنا قير الله سي قير كل سجى واي إلى حيل كهلا قرب قالوا سوى مالي نبض ويرتا لكن دين عند تلقوا ذهن مربان مرك أنيجا qeyr sawirkiisa waxaan soo sheer gareey maalintii la doortay maalintii ku xigtay waxaan dhahdaa qeyr noo aheen oo dalka aadan qeyr u aheen ilaah subhanahu wa ta'ala han ka garab mariyo qofka saas dhahdaana hayaani u bareertay diba u laabin kartin waligaa command aan soo qoray aniga jamaad jeestka ahaan waligaa ma dileed gareen ma faahanteen marka ee live kan ayaanta waan iska daayay oo kuma badni because life ku iska baadilmay hooyo oo aan weyn oo anaga na dhali karto iyo
sorry igara laade ya hooyo weyno anaga na dhali karta iyo aabo weyno anaga na dhali kara iyo inta soo galaan iska ceetamayaan ma faad waa dad anaga iga waaweyn ma fahmaysin ee maxay ka hadlayaan xataa waxyaabaha aan laga hadli karin hadda maam milyoon ama aan dhawayd dhageysanayay waan ka ashay wallahi beem ku sheegay ma fahantiin ee waana maamadeedo kale maama waxaan idinka ku leeyahay dad maqlaysid bal iska daa waxyaabahaas dumarka iyo ragga lagama sheekeyo sidoo kale dabacseer aan dhageysta ani ma jecli beem idin sheegay marka walaalahayow isku soo duceyno kheyre u duceyno ilaahay xilkiinu la garab galo farmaajo u duceyno walaalena soomaaliyeed oo alaaha wadaane ya nabadiina ka taliyaan insha Allah ayana u soo duceyno oo aniga waliba ugu dheer oo ugu weyn ya dad badan oo aniga jecelahay markina meelahan id soo galaan life na ka hadlaan ma fahmiisa dabacseer ka waran dabacseer kheyre la siyaan leh asoo dhigta qabsanay ugu dambeysay waa soomaaliyeey soomaaliyeey hadar waxa la isoo diray asigoo qabiil ka hadlaayo oo qabiil dhan aflagaadeenayo ya marka waxaan dhahay in book oo inaan ka qoro waayaan dhahay ninkan ya book oo qaybta waalida Faisal Cali waraabe xataa waxaan arkay muxuu ahaa in oo dhahay wasaabka lagu soo diray hangoosh Ilaahay baa isoo diray marka I'm very sorry adduunka waxa ugu necbahay in qof weyn oo hadalkiisa meel u socdo email ka socdo aan garaneyn ma fahantin mar kulligii miidi wada fiiri kari qoraaladiina ma wada fiirin kari in su'aalaha soo deeya waa in kaga jawaabaa inta awoodi karayo waayo hool baa iga dhacdo daraba iga dhaco wa fahantay sama soo deeya su'aalaha inta aan kari karo aan kaga jawaabaya insha Allah afmaad ka yadi wada casir ilaaha caafiya ilaaha caafiyo ilaaha subhanahu ta'ala caafiya aniga qaanqaan een ab qaanqaan sida u taqaanaan dadkan asina facebook live ka soo galay waa jecelahay wallahi because wadaninimada iyo waxyaabaha kama ku ka sheekeynaayo respect ku siya beesha rabadaan ku halkan imaade ilmiisu u imaade waan asuum sidii waalid amal waxaan dhaabo wadaninimada un baan kugu jecelaa dhibkii qallaasada iyo waxyaabaha kale iska raaf ma fahanti wuu dhageysto wuu ciseeyaa hadda wuu guursaday aabba asigana waxaan leeyahay hambalyo ya ilaah xaaska ah ku barakeeyo ilmahaagan ilaah ku daayaan ku leeyahay een arooska waa goorme arooska qaanqaana ma bal la socdo ba laakiin waa guursaday ugu dhaahay waxay ugu soo hambalyeen weys waxaan dhaabo maba ogeyn ya ene nolosha cusub soo dhaweey ma qafato wuxuu leeyahay qeyr qofka xun ma jiro ee farmaajo waa nin xun asigana haddii xun yihiin ilaahay subxaanahu ta'aala ah hana garab mariyo haddii fiican yihiin ilaahay subxaanahu ta'aala ha garab galo adiga marka isku day inta ay fiican yihiin amaantid haddii xumaadaan aniga ay jeedid waa ka soo horjeesanaya malaki inta uu shakhsiga fiican yahay ama uu cusub yahay inaad dhaliishid waxa waaye taas waxaan arkaa adi ina shaqqa shakhsi xuntahay ma fahanti laakiin hadda cadeeman ku haysatid sidii maxamed carab oo kale tad wuxuu dhaayay buug giibanka matqana ka dhil ku dhaliileena farmaajo taas aniga ma diidani qof waxa arkaysa markaas dhaliil ku taageeray farmaajo buug haduu jiro ee runtahay waa qalad oo haddii siyaasiga siyaasiyinta la eedo eenan dambina lahayn ma fahamtay mo naya adiga siyaasad maxaa ku galiyay because I'm from Somalia I'm Somali woman wiil baan dhalay gabar baan dhalay aniga ah shakhsi Soomaaliyeed oo Soomaaliya dalkaygaan jecelahay ma fahanti that is why aan siyaasadiisu dhageystaan haddana waxaan maanta waan baxay tii wadankan Holland aan soo codeeyay ka waran soo kaama fiicni ya dalkayga idnimadeeda aan u noolahay aan u soo jeedaa kaste nolosheedii inta ka dhiman waan siborgareyn doonaa Faisal Jabuuti oo ku salaamaya walaalkay reer Soomaaliya inta dal joogta dhan waan salaamayaa waa idin jecelahay sawdhadiin waa soo walaalkay waa wiilkaas dibsaarka iga furfurnaayo Mariole maxaan ugu bixiyay maxaa maleysiin saaxiibey adigoo kale barakeysan may idinka dhan waa barakeysan tihiin Ilaahay waxaan kaga baryaa inaad dadnimadiina aqoonsatiin inaad dalkiina aqoonsatiin ina mar walba dalkeena si borgareysiin hadda qof shakhsiga xun yahayna aad dileed ugu qabtiin umada Soomaaliyeed haduu wanaagsan yahay idin duceynay sida qeyro kalena ilaahay qeyr ha siiyo qeyro ilaahay qeyr ha siiyo wallahi waligeey nolosheyda intul cimriga intaan noolaan doono ilaan mu garanay inaan bir dhimanay inaan boqol sano hada dhiman aan noolaan
qeyre sheeyda in kan qeyre qeyr allah siyo qeyr waa shakhsi wanaagsan qeyr waa perfect person waa siyaasiga umada soomaaliyeed ay sugeysay mid kale siyaasadu way isbadashay waa ina baratin siyaasadu way isbadashay waxay isku bedeshay dadkii dhan inay wadani naqaan hadda madaxweynaha mareeka ka fiiri waa wadani dalkiisa bisu ka fikiraya doorashadii maanta aan soo galnay faisal jabuuti oo abow waa nala socotaa holan wadankiisa bisu ka fikiraya dad islaam ah oo mataqaana islaamnimada ku dheertaa ma rabaan fiiriya markay dadkaas wadamadooda ka fikiraya lamid naqanayaan siyaasiyiinteennina siyaasaddu way isbadashay siyaasaddii oo weji macaan la istusinayo oo weji xun lala soo baxayo oo masaabiirta wadata waa laga gudbay indhaha baysiista ma fahantiin indhaha furta farmaajo iyo qeyre hala taageera afarta sano ee jooga shanta sano ee joogayaan ama afar sano waaye i think shaqsi kasta oo soomaaliya waxaan kala dardaarmayaa oo siyaasadda ku jiro tuugnimada iyo qiyaamada iyo qaa'innimadaas ka dhaafaan waxaan kale oo leeyahay lacagtii masaakiinta loo diray yaa la mara habaabin soomaaliya ay tuugnimada iska daayaan dadkiino dhimanayso 5 billion oo soomaaliya dhimanayso lacagtoodii haddaad marahabaabisid oo hooyo soomaaliyeed anii la mid eh ama gabar soomaaliyeed oo soo shaqaysto saaka dhan u shaqaynaysa shaqsi bini aadana lacagtooda haddaad marahabaabisid wallaahi aakhiraa lagu weydiinaya oo bilaa aakhiraa lagu weydiinaya adduunkan waxa ma ahan biryaa la dhiman karaa saa dambaa la dhiman karaa cudur ku dhi kala dhiman ma fahantiin marka waaba mataqaanaa nabaddu waaba soo socotaa ama dowladda ahaataa ahaato walaalahaygiio intiina i maqlayso lifeka ani sidoo hor kuma ihi dib u dhegaysta heesahii taariikhdii ahaa dadnimadiina meesha kasoo askuntay soomaaliya aal dhihi jiray jabuuti xataa soomaaliya aheyd waagii hore ma fahantiin faisal cali waraabin usoo duceeya adeerkaa faisal cali waraabin loo soo duceeya waa faisal jabuuti o adeerkaa in loo soo duceeya waaye because wuxuu dhahay wasaabka aaligaga soo diray waa ka hadlay anise waan ka hadlay abaay coldoon hadda ka hor aan ka hadlay coldoon wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan oo qeyr shaqaysanayo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa ammaan ku helay adduunka aakhirana mataqaana wallaahi ajir badan shaqaystay hooyooyin soomaaliyeed oo meel walba joogo uu lacago u diri jiray ma fahamteen sooma ceeb ma laha farmaajo iyo dowladda cusub absolutely xil unbay wadaan adinkaa dhaliili kartiin idinkaana diidi kartiin idinkaana yeeli kartiin idinkaana ridi kartiin idinkaana garab qaban kartiin ninka markaa xil u dhiibato inuu wax ku qurxiyo ma arataa mase inuu wax kaa qaldo inuu wax ku qurxiyo samaa haddaba waa yahay taageer hadduu wax xunka si xun ku mataqaana ku galane dileyd ku qabo ani been ku sheega qalbigana ka dileyd garay ilaa farmaajo shacabkaa doorta mogta midda kale waxaan idin kala dardaarmayaa hawiye iyo daarood labada qabiila la yiraahda feere ay iska qaraaceen waxaan idin kala dardaarmayaa qalalaasada a ummadda soomaaliyeed ku dhexaysiin iska daaya haddaa idinku wax isku quuri weyseen oo ilaahay aada garanayninina nin kastoo la keeno oo xil loosoo saaro qabiil waaye iyo qadud duc waaye iyo qararac qabiilku u dhishay asmaa doortay abartiisii abiis moo doortay ma dooran abartii aabaa xataa cunuga ma dooran waa dhaleen leh waxbay bareen waa barbaariyeen haddaad rabtii inaad isdishiin aad rabtiin horaad isku soo disheen faa'iido malihidiine ya marka ummadda soomaaliyeeday maxay tolo anaa raalaaga dhahay daaroodka iyo hawiyaha mataqaana meeshaa isku caynaan way tabar beeleen ma fahantiin way tabar beeleen toodiiyo qaati bilaa ka taagan yihiin marka waxa waaye ilaahay ayagana mataqaana dalkaas nabadina ka dhigan ha garadsiiyo maana soconaysaa sheekada waa la wareejinayaa ma dhibaanaa loo dhiibayaa jareerweynaa loo dhiibayaa reexamaraa loo dhiibayaa shaqsi kastoo soomaaliya loo dhiibayaa wadamadan sidii noogula gumaysanaa maada arkinina turkida anigana caawinaysaa la dhahay waddankaa ka baxaan waddanka aniga joogo turkida aala bixina weligay iyo allahey wallaahi inaana doorasho gelin laakiin maanta waa soo gale turkidii yaa la diiday ka waran war 10 maalin haddaan hadla xataa ani ma ii fahmaysaan waxa ka hadlaayo laakiin waxaad ka qaadatiin ficilka biska qaata ma fahantiin turkidii maanta annaga ilboork noo dhiste ee ciyaalkeennii istaalada u samaysay aa loo diiday dalka holland aa la yidhi go back yurubna maba ka mid noqonaysiin waddamadiin u noqdaa maanta ayagaan kusii boorgaraynaya marka waa idin salaamaya asalaamu calaykum kusii jiri dooni nalka indhaha iga haayo indhahanna iska rida marabo qoraaladiinana ma wada akhrin karo
دي بقى أفيرنا يا إن شاء الله. السلام عليكم. Peace and love. سيدي ويلا شيء إني متقانا أو نقدان. ضد شرب. قورسك. سيدنا هذه معاتي السلام عليكم. قلبي معاك سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي هنولاتو كنحو نفتوا السلام عليكم.